Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dunidan waxaa jira dadyow ama shakhsiyaad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku galladay awoodo aysan dadka kale lahayn, waxyaalo uusan bini'aadamku rumaysan karin, awoodo dheeraad ah. Inta aad dunidan joogto wax waliba waad arkaysaa. Horaa Soomaali u tiri nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Maantay halkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa 6 qof ee adduunka ugu la yaabka badan. Dadkan ayaa waxay samayn karaan waxyaalo uusan bini'aadamka intiisa badan aysan karin ama awoodi karin inay sameeyaan. Qaar dadkan ka midana waxay leeyihiin muuqaalo ka duwan muuqaalka dadka kale, muuqaal cajiiba iyo awoodo cajiiba. Fiidiyowgan kii ka horreeyay waxaan uga soo hadalnay 5 qof oo iyaguna awood cajiiba leh. Muuqaalkaas waxaan kuu soo dhigi doonaa linka description-ka. Halkaas ka daawo kana tixraac. Shakhsiga koowaad ee dunida ugu la yaabka badan waa Wim Hof. Ninkan ayaa wuxuu leeyahay awood cajiiba, taasoo ah inuu dunida uga yaabsaday dhex istaagidda barafka, qabowgiisu saa'idka yahay. Ninkan ayaa wuxuu awood u leeyahay inuu dhex istaago ama dhex dabaasho barafka iyo buuraha waaweyn ee barafku fadhiyo. Sidoo kale wuxuu quusi karaa biyo barafku ka korreeyo qabow daraaddiisa. Ninkan ayaa dhashay sanadii 1959, waxa uuna ku dhashay magaalada Sittard ee waddankaasi Holland. Dhalashadiisu waa dadkan la yiraahdo Dutchka ee Hollandayska. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa loo yaqaanaa The Iceman, ninkii barafka ahaa. Wim Hof ayaa wuxuu yidhi, mucjisadan waxaan isku arkay da'daydu markay ahayd 11 sano jir, mar aan biyo aad u qabow ku dhex dhacay. Kadibna aan dareemi waayay wax qabow ah. Neeftayda ayaan gadaal u celiyey markaan ku dhacay biyaha. Taasina waa mid uu baran karo qof walba oo neefsada, ayuu yidhi Wim Hof. Ninkan ayaa sidoo kale wuxuu baxshaa koorsooyin uu dadka ku baraayo qaabka aan biyaha dhexdooda loogu dhaxamoonin. Wuxuuna leeyahay waa waxaan bartay ee maahan waxaan dadka kala dheerahay. Dadka qaarkiis ma aaminaan ninkan sababtoo ah ma jiro qof isku aaminaya inuu dhex fadhiisto ama dhex galo baraf, halka dadka qaarkiis ay ninkan uga imaadaan waddamo kala duwan oo dunida ka mid ah si ay u bartaan xirfaddan. Ninkan ayaa wuxuu ku nool yahay caasimadda waddankaasi Holland ee Amsterdam. Wim Hof wuxuu galay buugga World Record ee laga diiwaangeliyo dadyowga mucjisada ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay website uu ku bixiyo casharro online oo lacaga. Sidoo kale wuxuu qoray buug uu ku soo bandhigayo mucjisadiisa, waxaana buuggaas iibsaday dadyow aad u fara badan. Ninkan ayaa uga yaabsada dadka mucjisadiisa markay arkaan asagoo ku ordayo buuraha barafka leh dushooda, kuna aalamiitaynayo isagoo feero qaawan oo aan wax jaakada qabin. Arrinta ugu la yaabka badan ee uu sameeyo ninkan dadkana uga yaabsaday ayaa waxay tahay inuu dhex galo godadka ku yaalla buuraha dushooda oo barafka iyo biyuhuba ka buuxaan. Kadibna wuxuu quusaa oo ku dabaashaa biyahaas iyo barafkaas hoostooda. Meeshaas oo ah meel haddii uu qofka bini'aadamka ahi galo uu daqiiqad gudaheeda naftiisa ku weynayo. Waana sababta loogu magac daray The Iceman, ninkii barafka saaxiibka la ahaa. Kaasina wuxuu ahaa Wim Hof oo ka mid ah dadyowga dunida ugu la yaabka badan. Shakhsiga labaad ee dunida ugu la yaabka badan waa Gary Turner. Waa shakhsiga ugu maqaarka dheer ama ugu maqaarka jilicsan dunidan aan maanta noolnahay. Gary Turner waa shakhsi hibo u leh inuu jiido maqaarkiisa ilaa inta uu doono. Waxaad arkaysaa mararka qaar isagoo ku qabanaya birar gacantiisa iyo calooshiisa, kadibna inta maqaarkiisa jiido isku xiraaya calooshiisa iyo gacantiisa. Ninkan ayaa dunida uga yaabsaday mucjisadan uu leeyahay, isagoo loo aqoonsaday shakhsiga ugu maqaarka dheer dunida kadib wacdaro uu ku soo bandhigay magaalada Los Angeles sanadii 1959. Marka uu jiidayo maqaarkiisa caloosha, dhererkiisu waxa uu gaarayaa 6.25 feet. Ninkan ayaa qaba cudurka la yiraahdo Ehlers-Danlos syndrome, taas oo sabab u ah inuu maqaarkiisa jiidi karo ilaa inta uu rabo. Booskan waxa uu kala baxay nin la oran jiray Thomas Hansip, kaasoo horay u haystay rikoorkan sanadihii 90-maadkii. Gary Turner waxa uu dhashay dalkaasi Ingiriiska, wuxuuna dhashay sanadku markuu ahaa 1971 magaalada Chester. Gary Turner waa shakhsi maqaarkiisa dhinaca uu rabo ka jiidi karo, cabir gaarayo 15 feet.
marka laga reebo calooshiisa oo uu jiidi karo 6.25 fiit. Gary Turner waxa uu haystaa shakhsiga ugu maqaarka dheer dunida, waana mid ka mid ah dadyowga dunida ugu layaabka badan. Shakhsiga saddexaad ee adduunka ugu layaabka badan waa Jyoti Amji, haweeneyda dunida ugu gaaban. Jyoti Amji waxa ay ku dhalatay magaalada Nagpur ee waddankaasi Hindiya. Waxa ay dhalatay sanadu markay ahayd 1993. Haweeneydan dhererkeedu waxa uu gaarayaa 63 sentimitir, halka culeyskeedu uu yahay 5 kilogram. Sanadu markay ahayd 2011 ayaa waxaa loo aqoonsaday Jyoti Amji haweeneyda dunida ugu gaaban. Jyoti Amji waa mid ku faraxsan qaabka ay tahay. Mar wax laga weydiiyey waxa ay dareento marka ay marayso goobaha bulshadu ku badan tahay. Waxa ay ku jawaabtay, "Haa, way jirtaa waxyaalo aan kala kulmo bulshada sida cayda iyo inay wax ka sheegaan qaabka aan u ekahay, balse anigu waan ku faraxsanahay qaabka aan u ekahay." Taasina waxay ahayd Jyoti Amji. Waxay kulmeen shakhsiga ugu gaaban xagga ragga dunida oo lagu magacaabo Chandra Bahadur, oo isaguna u dhashay dalkaas Hindiya. Kuwaasina waxay ahaayeen laba ka mid ah dadyowga dunida ugu layaabka badan. Shakhsiga afaraad ee dunida ugu layaabka badan waa Kim Goodman. Waa haweeney awoodda inay indhaheeda ka soo saarto godka ay ku jiraan cabir gaaraya 12 milimitir. Waana haweeneyda ugu indhaha xajmiga weyn dunidan aan maanta noolnahay. Kim Goodman waxay ku nooshahay carigaas Mareykanka, qaasatan magaalada Chicago. Haweeneydan in indhaheedii ka soo baxaan booskoodii hore cabir gaaraya 12 milimitir waxay qabsatay maalin maalmaha ka mid ah markii uu madaxa kaga dhacay bahal la yiraahdo maaska hockey oo aad u culays badan. Waxay tiri maalintaas wixii ka dambeeyay indhahaygu waxay ka soo baxeen booskoodii hore, waxaana awood u yeeshay inaan bannaanka u soo bixin karo xajmi aad u weyn. Kim Goodman waxaa loo aqoonsaday shakhsiga ugu indhaha weyn dunidan. Dadka qaarkiis aad ayay uga baqaan haweeneydan maadaama ay u qaab eeg tahay ragga. Waxay tiri markii aan qayliyo iyo marka indhaha wax iga galaan aad ayay indhahaygu u soo baxaan, taas ayaana sababtay in dadka qaarkiis ay iga cabsadaan. Taasina waa mid ka mid ah dadyowga dunida ugu layaabka badan. Shakhsiga shanaad ee dunida ugu layaabka badan waa Arun Raikwar. Haddii aad maqli jirtay magnad iyo birlab isqabsada ama koronto wax magnad garaysa, kani waa Arun Raikwar. Jirkiisu waxa uu shaqeeyaa sidii magnadkii, wax walba oo birana wuu qabsanayaa. Waa mucjiso rabbaaniya. Arun Raikwar wuxuu ku nool yahay dalkaas Hindiya. Arun jirkiisu waa magnetic, weliba qaybaha xabadka, caloosha iyo dhabarka ayaa ugu badan ayay dhaheen dhaqaatiirta caafimaadkiisa baartay. Arun Raikwar jirkiisu wuxuu qabsanayaa wax walba oo bira ama macdana sida midiyaha, qaadooyinka iyo wixii la mid ah. Arun Raikwar ayaa yidhi, "Aad ayaan ugu raaxaystaa markaan arko dadkoo daawanaya awooddayda jireed. Taasina waa midaan dadka dheerahay." Arun Raikwar ayaa loo aqoonsaday World Magnetic Man. Arun Raikwar jirkiisu waxa uu qabsanayaa wax walba oo magnetic ah. Kaasina waa mid ka mid ah dadyowga dunida ugu layaabka badan. Shakhsiga lixaad ee dunida ugu layaabka badan waa Abdul Bajandar. Ninkan ayaa gacmihiisa iyo lugihiisa waxaa ka soo baxay geedo uusan qof bini'aadana fiirin karin. Ninkan ayaa waxaa ku dhacay xanuun aanan horay looga arag dunidan, waana mid dad badan ka yaabisay in qof bini'aadana korkiisa uu ka soo baxo geed. Abdul Bajandar xanuunkan wuxuu ku soo bilowday markay da'diisu ahayd 10 sano jir, isagoo isku arkay nabarro ka soo baxaya gacmihiisa iyo lugihiisa. Sanadku markuu ahaa 2017, Abdul Bajandar wuxuu maray qalliimo fara badan, isagoo markii dambe ka cabsaday inuu qalliimo kala maro. Taasina waxay sababtay inay arrintiisii xumaato, gacmihiisii iyo lugihiisii oo dhanna ay noqdaan wada geedo. Taasoo markii dambe shoog ku riday dhaqaatiirtii xaaladiisa la socotay iyo dhammaan ehelkiisa. Abdul Bajandar waxa uu dhashay dalka Pakistan. Xanuunka ku dhacay ninkan ayaa ah mid aan lagu arag qof kale oo dunidan ku nool, waana sababta keentay in loo aqoonsado ninkii geedka ahaa, lagana diiwaan geliyo buugga World Record. Ilaa iyo hadda Abdul Bajandar waxa uu la dhibtoonayaa xanuunkaas. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah
dadyowga dunida ugu layaabka badan. halkan ayaan ku joojinaynaa mawduucayna maanta. fadlan haddii aad xiisaynayso muuqaalada noocan oo kale ah, ku soo biir janaalka, fiidiyowga like iyo share iskugu dar. waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin.